anti wanaagsan daawadayaasha qiimaha badan kuna soo dhawaada barnaamijkeeni aan kaga hadli jirnay haliyada kubadda cagta yurub kuwooda ugu caansan ee u suura gashay boqol kulan iyo ka badan inay ciyaaraan UEFA Champions League ama koobka horyaalada yurub iyadoo hore kaga soo sheekana Luis Figo. Maantana waxaan diiradda saari doonaa Oliver Kahn, golaayihii hore xulka Jarmalka iyo kooxda Bayern Munich, sida ugu suura gashay boqol kulan iyo ka badan inuu ciyaaro competitionka loo yaqaano UEFA Champions League. Oliver Kahn waa guuleystay competitionka markii loo filay 2010 inuu ku guuleystay, waana mid ka mid ah shaksiyaadka ugu caansan kubadda cagta ebed ee tartankan ka soo muuqday. Sidoo kale tan waxaa lagu tilmaamaa saameyntiisa inaysan ku ekan ilaalinta goosha oo kaliya, inuu ahaay hogaamiye dhammaystiran kooxda Bayern Munich xulka Jarmalka inuu saameyn weyn ku lahaay Oliver Kahn. Haddaba Oliver Kahn imise kulan ayuu ciyaaray competition koobka horyaalada yuro ama UEFA Champions League? Wuxuu ciyaaray 103 kulan ayuu ciyaaray Oliver Kahn, waxa gool ma uusan dhalin maadaama uu gool haye yahay, laakiin 34 kulan ayuu shabaqiis ilaashtay. Waxay ka dhigantahay marka Oliver Kahn 103 kulan uu ciyaaray, 34 kulan oo kamid shabaqiis inuu ilaashtay ama clean sheet uu bixiyay. Bandhigiisa ugu fiican ebed ee competitionka waa inuu kula guuleystay kooxda Bayern Munich sanadkii 2001. Waxaan xasuusanin Oliver Kahn, waxaan ka xasuusinaynaa waxyaabo cajiib badan oo dabcan mar walba lagu xasuusto. Waxaa ka mid ah inuu aad iyo aad ugu cajaa'ibsanaa marka ay noqoto xaaladda loo yaqaano kubadaha 1-1 situation ama markii weeraryahan uu goolayaha kubadda ula tago. Way adkaan jirtay Oliver Kahn dabcan weeraryahan kastoo kubadda ula tago inuu la imaado xirfad uu ku dhaafi karo. Markii loo fiiriyo wejigiisa dabcan kartida ka muuqatay iyo sida uu ahaa goolhaye dhiiran oo ay adag tahay in la agmaro, 14 sano oo isku xigta ayuu Bayern Munich wuxuu ahaa golayaha koowaad ee aan marnaba booska shaki la gelin karin. Sidoo kale waxaa lagu xasuustaa waqtiyadii uu quruxda badnaa inuu ku qaatay competitionka yurub intii u dhaxeysa 1999 ilaa 2002, waa 3 sano oo dahabi Oliver Kahn soo martay. 1999 markii laga qaaday UEFA Champions League oo Manchester United ka qaaday waqtiga dhimashada, Oliver Kahn wuxuu ku hilmaamay xanuunkaas. 2001 markii uu kooxda Valencia Rigorial kaga qaaday oo asiga sabab u ahay in FC Bayern Munich dabcan ay competitionka yurub gool kulaad ku qaado. Sidoo kale sanadii 2002 shaqsiyan Oliver Kahn waxa uu ahayd sanad uusan iloobi karin kadib markii xulka Jarmalku uu gaarsiiyey kama dambeystii koobka adduunka, inkastoo nasiib darro 2 gool ee ay kaga qaadeen Brazil finalkii lagu ciyaaray Japan. Laakiin waxaa loo doortay dabcan ciyaarahankii ugu wanaagsanaa koobkii adduunka ayaa loo doortay. Oliver Kahn marnaba ma hilmaami karo xanuunkii 2002 ee koobkii adduunka Jarmalka laga qaaday kaliya guul darrada ma ahan, asagana shaqsiyan way saameysay maadaama habeenkaas oo asagoo geesi ah uu isku bedelay dabcan qof aan geesi ahayn oo qaladaad uu galay awgeed ayaa Jarmalka lagu ciqaabay. Brazilna wuxuu siiyey hadiyad ku aadan sidii ay koobku qaadan lahaayeen, asagoo dabcan qaladaad ku lahaa goolashii Luis Nazario da Lima oo Jarmalku ciqaabay ee 2 gool Ronaldo uu ka dhaliyay. Intaas waxay ahayd dib u xasuusin ku aadan Oliver Kahn aadan wax badan ka ogeyn dabcanaan ka ogeysiino, balse markaan aan fiirino sidee ugu suura gashay Oliver Kahn boqol kulan iyo ka badan uu ciyaaro competitionka loo yaqaano UEFA Champions League. Oliver Kahn waxa uu diiwaan gashay 557 kulan Bundesliga Jarmalka inuu ciyaaro, laakiin fakta koowaad wuxuu kasoo bilaabay kasoo muuqashada horyaalka heerka Jarmalka kooxda loo yaqaano Karlsruhe, asagoo dabcan 4 xilli ciyaareed u joogo oo bandhig heer sare ka sameeyey, kadibna wuxuu usoo dallacay kooxda Bayern Munich ayuu imaaday xagaagii 1994. Si dhaqsi waxa ugu suura gashay Champions League inuu ciyaaro. Sidoo kale tan wuxuu sameeyey bandhig heer sare asigoo noqday goolayaha koowaad oo Munich laga daba hadli karin, waxaana u suura gashay 11 xilli ciyaareed inuu kooxda Bayern Munich kala soo muuqdo. Guud ahaan kooxdan wuxuu joogay 14 xilli ciyaareed ayuu joogay, wuxuu ahaa hogaamiye goosha abaabulo iyo 4 daafac ee ka horeeyso. Sidoo kale tan wuxuu noqday geesi markii dambe la wareeyay kabtanimada kooxda Bayern Munich ilaa markii dambe uu kooxda ka baxo. Waxaa loo sagootiyey si la mid ah haliyadii Bayern Munich uu waaweynaa sidii loo sagootin lahay hadii ahaan lahaayeen Franz Beckenbauer, Karl Heinz Rummenigge, Gerard Muller iyo Ole Gunnar oo kale. Oliver Kahn iyo 3 dhacdo oo san hilmaami karin oo ku qaatay competitionka Europe hadii aan fiirino, mid waxay noqonaysaa sanadii 2001 finaalihii Champions League oo Bayern Munich u qaaday in 3 gool kulaad ama 3 rigoore inuu ka celiyo kooxda Valencia, waana habeenkii dabcan Kahn oo kooxda Munich u soo rogeliyay muddo dheer kadib inay UEFA Champions League qaadaan. Oo kale Oliver Kahn waxa uu diiwaan gashan akhlaaq wanaagiisa markii finaalihii 2001 oo kooxda Valencia ka qaaday rigooreyaal, si toos ah wuxuu u aaday golaayihii Valencia goosha u haya Santiago Canizares, asigoo dabcan madax u ruxay raali geliyay halkii Oliver Kahn dabaaldeg iska dhexgeli lahaa. Waxaa marka koowaad u muhiimsanaatay inuu u tago ninkii la tartamay Santiago Canizares, kadibna uu raali gareeyo, taasna waxay noqotay dhacdo aan Kahn lagu iloobi karin sida sportsmanship uu ahaa ama shaqsi sportis uu ahaa, oo hadii uu guusha ka helay saaxiibadiisa jeclaay inuu mar walba madax u salaaxo. Markaan waxaa la weydiiyey badbaadadii ugu cajiibsanaad uu ka sameeyey UEFA Champions League, wuxuuna dib ugu laabtay xilli ciyaareedkii 1999-2000 kulan group stage-ka ahaa oo ay kooxda Bayern Munich la ciyaartay naadiga Rangers oo ay Munich 1 gool ee ku badiyeen. Wuxuu sameeyey habeenkaas blog ama badbaadin cajiib badneed oo adag tahay goolhaye kasta inuu sameeyo, wuxuuna sheegay kubaddaas halista badneed uu ka celshay ciyaartoyda Rangers inay tahay middiisii ugu halista badneed uguna badbaadada wacnaad uu ka sameeyey competitionka Europe oo muddo dheer kasoo muuqanay. Markaan dadkii la soo ciyaaran ama dadka yaqaanan ee asiga dabcan xirfad
dhexdiisi ku heel ahaayeen maxay ka dhaheen marka koowaad waxaan ku bilaabnaa Mayer oo ahay goolayihii hore ee xulka Jarmalka iyo sidoo kale kooxda Bayern Munich oo dabcan ka hadlay ama cabiraaye saameynta Oliver Kahn wuxuu yiraahday intii aan kubadda cagta ku jiray waligeey ma arkin qof ka xirfad wanaagsan kana jecel shaqadiisa Oliver Kahn wuxuu jecel yahay shaqo walba inuu u qabto sida u saxsan waxaan dhihi karaa waa mid ka mid ah perfect goalkeepers ama goolayihii ugu saxsan ebeda arko sidaasna wuxuu ku gaaray ila shaqadiisa sida uu jecel yahay iyo sida mar walba isugu taxlujiyay dabcan inuu noqdo goolayaha koowaad ee dunida ugu wanaagsan sidoo kale Otmar Hatzfeld macallinkii hore ee kooxda Bayern Munich Oliver Kahn muddo la shaqeeyay ayaa ka hadlay mar dabcan la hordhiga dood ku aadan Oliver Kahn iyo Manuel Neuer kaba wanaagsan wuxuu yiraahday Oliver Kahn iyo Manuel Neuer labadaba waa laba gool hayo aad iyo aad u tayo wanaagsan laakiin aniga markii la dhaho kala saar waxaan ku kala saaray la ayuu ka dhawaajiyay Oliver Kahn inuu yahay goolhaye si dhaqsi u falcelin karo markii la joogay xariiqda diilinta hadii kubad halis ay ku imaado marka Otmar Hatzfeld wuxuu leeyahay Kahn iyo Neuer labadaba waa laba gool hayo tayo wanaagsan laakiin markay noqoto reactionka badbaadada ku aadan ayadoo diilinta la joogleynaysay waxa aad ugu wanaagsan yahay Oliver Kahn oo aad iyo aad u fudfudud una xawaare sare yu ilaaliyo sidoo kale tana aad iyo aad u feejigan diilinta uu taagan yahay hadii gool laga dhalin karo oo reaction cajiib badan sameyn karo dhinaca kale Bastian Schweinsteiger oo ah ciyaaryahankii hore ee kooxda Bayern Munich waqti fiican Oliver Kahn soo wada qaateen ayaa asigana wuxuu cabirka bixiyay Kahn shakhsiyadiisa wuxuu yiraahday sanadii 2002 ayaa Oliver Kahn libara aniga wiil yar markii la isoo dalacsiyay kooxda koowaad ee Bayern Munich fariista maalinkii libara Oliver Kahn aktiisa ayaan fariistay laakiin markii ugu horeysay Oliver Kahn uu la hadlay waxa ahayd ayuu ka dhawaajiyay 2005 saadarteed Bastian Schweinsteiger wuxuu yiraahday Kahn ma aha qof kaftamo Kahn ma aha qof dabcan ciyaartoyda dhexgalo waa qof ay ka go'antay kaliya shaqadiisa inuu qabto hadii Bastian Schweinsteiger ku qaadato 3 sano ee Oliver Kahn isla hadlaan malaha ciyaarahan kale oo Munich ku cusub oo ajnabi ah asagana sidoo dabcan ula hadlay Kahn waa adkaan lahayd tani waxa muuqata markan Oliver Kahn uu ahay shaqsi aan ciyaartooda dhexgalin oo kaliya shaqadiisa qabsado qofna aanan war ku darsan ciyaankii hore ee kooxda St. Pauli lagu magacaabay Niko Batanishki oo Bundesligaana muddo ka ciyaaray wuxuu yiraahday asagana mar uu cabiray oo cabsida ay ka qabaan weeraryahanada Oliver Kahn wuxuu yiraahday waxa ku wanaagsan markii Oliver Kahn gool ka dhalisid inaad ka soo fogaatid oo dabcan meel uusan ku dhawayn aad ku dabaal degtid haddii kale Oliver Kahn ayaan gool ka dhalina waana ku aag dabaal dega halisteeda ayuu leedahay ayuu ka dhawaajiyay Niko Batanishki oo u soo ciyaaray kooxda St. Pauli igarkaas laas goolayay Real Madrid marar badan Oliver Kahn isagoo hor imaaday competition ka Europe aad isku yaqaanin mar uu dabcan cabiray asigana Oliver Kahn wuxuu yiraahday ugu yaraan boqor qaan sidoo kale waxay dhahan qaankii awooda badnaa aan la jibin karin ma aqaan yiraahday sida uu caawin karto goolaya in sidaas dhan loo amaano laakiin Oliver Kahn markii aragtid wax walba oo lagu tilmaamo waa shakhsi u qalmo bonbonisna uu ka dhan yahay waxa ii cadaatay yiraahday sababta loo dhaqan qaan inaysan ciyaar ciyaar ahayn waana mid ka mid ah goolhayaashii ugu saameynta badnaa abad ee aan ka hortaga ayuu ka dhawaajiyay sidoo kale wuxuu yiraahday hoggaamiye dhameystiran oo dabcan ka go'antay mar walba guusha inuu qaato Oliver Kahn oo dhashay 15 June 1969 haatan markii la eego da'diisa waa 10 jir kan kooxaha u soo ciyaaray kaliya waxaan ku xeen daabantay Karlsruhe iyo FC Bayern München naadiga Karlsruhe wuxuu ka tirsanaa intii u dhaxeysay 1987 ilaa 1994 halka Bayern Munich uu ciyaaray 1994 ilaa 2008 ayuu u ciyaaray markii aan eegno as a professional goalkeeper Oliver Kahn kooxda Bayern Munich wuxuu ciyaaray 632 kulan ayuu u ciyaaray halka naadiga Karlsruhe uu ciyaaray 1408 kulan wadarta guudna wuxuu ciyaaray 780 kulan ayuu ciyaaray intii uu professional footballer ahaa xulka Jarmalka markaan eegno wuxuu u ciyaaray Oliver Kahn 806 kulan ayuu ciyaaray sidoo kale tan waa shakhsi aad iyo aad looga tixgeliyo dhinacaas ee Jarmalka aan eegno koobka uu qaaday Oliver Kahn waxa ugu muhiimsan 8 jeer inuu qaaday Bundesliga Jarmalka DFB Pokal Cup wuxuu qaaday 6 jeer sidoo kale tan UEFA Champions League wuxuu guuleystay sanadii 2002 UEFA Cup wuxuu qaaday 1996 koobka Intercontinental Cup la dhaho oo haatan loo bixiyay FIFA Club World Cupne 2002 ayuu kula guuleystay kooxda Bayern Munich. Oliver Kahn markaan fiirino xulka Jarmalka wuxuu kula guuleystay koobkii qaramada Europe ee Euro 96 1996 la ciyaaray inkastoo dabcan goolhaye koowaad uu Andreas Kopka haddana wuxuu ahaa goolhaye labaad sidaas ayuuna ku guuleystay bilada koobka qaramada Europe ee 1996 Jarmalka kaalin labaad ayuu la galay koobkii adduunka 2002 si lamid kaalin saddexaadna uu la galay koobkii adduunka ee 2006 sidoo kale kaalin saddexaad ayuu la galay tartanka FIFA Confederations Cup ee sanadii 2005 la ciyaaray. Markii la eego biladaha shakhsiga ugu muhiimsan Oliver Kahn uu qaatay waxaa ka mid ah German Footballer of the Year ama laacibka Jarmalka ugu wanaagsan 2 sano ay ku guuleystay 2002 sidoo kale Ballon d'Or wuxuu galay kaalin saddexaad ayuu galay 2002 marinta loo yaqaan FIFA World Cup Golden Ball ama laacibkii ugu wanaagsan FIFA ee bixisa koobka adduunka wuxuu ku guuleystay sanadii 2002 halka abaalmarinta FIFA World Player of the Year ama laacibka dunida ugu wanaagsan uu kaalinta labaad ka galay sanadii 2002 sidoo kale Oliver Kahn markii la eego Bundesliga goalkeeper ama golaha Bundesliga ugu wanaagsan wuxuu ku guuleystay 94 97 98 99 98 99
kun laba kun iyo laba kun laba tiro todoba jeer ayuu qaaday. Markii la fiiriyey best european goalkeeper ama goolhaye yurub ugu wanaagsanna tiro afar jeer ayuu qaaday oo kale ee sagaashan sagaal laba kun laba kun iyo laba kun laba ayuu ku guuleystay Oliver Kahn. Intaas ayaan kusoo koobeynaa macluumaadka aan kala wadaagaynay sida ugu suuragashay boqol kulan ka badan UEFA Champions League uu ciyaar iyo macluumaad kale dheeri aan kasoo qaadanay. Kooxda xigtana waxaan soo qaadan doonaa Andrei Shevchenko halyeeyay weyna ay Ukraine AC Milan sida uu ku gaaray darajada boqol kulan ee UEFA Champions League ka badan uu ku ciyaaray, annagoo eegi doona Sheva competition kan guulaha uu ku leeyahay, niyajabka uu kala kulmay, iyo maqaamka ugu sareeya kubadda cagta uu ka gaaray. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub fadlan channelkayga subscribe, share, like, share iyo comment ka marno. Asalaamu calaykum waraxmatullah.